iyadoo maanta loo ballansanaa kala fadhi ay yeeshaan mudanayaasha cusub ee aqalka golaha deegaankii degmada Boorama, isla markaasina lagu dooranayay duqa iyo ku-xigeenkiisa majaraha u hayn doona 5 sano ee soo socda degmada Boorama, waxaana xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama saaka ahayd mid si weyn ammaankeeda loo sugayey, waxaana hoolka uu shirku ka furmayaan kasoo xaadirin xildhibaanada xisbiga kulmiye iyo hal xildhibaan oo xisbiga mucaaradka ee u cida, waxaana taasi beddelkeedu hoolka shirku ka furmayay ku geliyeystay xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee Wadali iyo 2 xildhibaan oo kasoo baxa xisbiga mucaaradka ee u cida. Waxaana intaasi kadib la guudagalay doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa, waxaana goobjoogaha guddoomiyaha gobolka Awdal iyo xogeeyaha dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana shirkan shirku guddoominayay Maxamuud Sheekh Ibraahim Tubee, waxaanay doorashadu u dhacday sidaani. Tay tahay bisha 17-ka Juun waxaynu qabsan doonaa doorashadii golaha deegaanka aan ku dooranaynay guddoomiyaha degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaynu bilaabi doonaa doorashada. Hadda waxaynu sheegaynaa cidda ku guuleysatay jagada maayarnimo ee degmada Boorama. Waxaa jooga fadhigan kalfadhigan 7 xildhibaan. 7 waxay u codeeyeen Maxamed Axmed Warsame inuu noqdo maayarka degmada Boorama. Sidaasoo kale waxa ku guuleystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Taheeye Isma Oomane inuu noqdo maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbura ayaa halkaasi dardaaran uga jeediyay duqa iyo ku-xigeenkiisa. Waxaynu hambalyeynaynaa maayarkeena cusub Maxamed Axmed, waxaynu hambalyeynaynaa maayar ku-xigeenkeena Mr. Oomane, waxaynu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa la siiyay. Intay naga maqanayeen tiina joogtada, waxaan leeyahay guul iyo nasir baynu idin rajaynaynaa, tawfiiq wanaagsan, isku duubni iyo magaalada inaynu wada shaqeyno. Yaqiinteenu waxa weeye inaynu Boorama wada shaqeyno. Dhankuna waxaa doorashadeeni ka dareen celiyey maayarka cusub ee degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Barade iyo ku-xigeenkiisa Mudane Yaasiin Taheeye Aadan. Waxay noo taalla wada dheer, insha Allah waxa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqono kuwii qaada sidii horumarkaasi aynu u gaadhi lahayn. Waxaa 13 xildhibaanba waa walaalahay inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Boorama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka la doortay ee 13 xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa. Waxaa kaloo fariin u dirayaa saaxiibada xildhibaanada naga maqan. Waan ogahay 13 xildhibaan ee soo baxay dad aad ugu kalsoonahay weeyey, dad ay ka go'an tahay weeyey degmadani wax loo qabto. Iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican. Kulli waa niman haddii aqoon la yidhaahdo, haddii karti la yidhaahdo, waan filayo inay yihiin dad wax ku soo kordhin kara degmada. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nagu asuro xilkaa. Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka CBA Boorama.